sideen ku bartay luqadda Englishka. آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. السلام عليكم waad ku mahadsan tahay daawashada videogan ku soo dhawow nolol cusub magacaygu waa Yuusuf Sakeen bil ka hor waxaan duubay video cinwaankiisu uu ahaa sideed ku baran kartaa luqad kasta aad doonaysid kadibna waxa soo gaaray fariimo badan fariimahaas waxay ahaayeen ayub adiga waxaad la hadlaysaa qof jooga wadan loogu hadlo luqadda uu doonayo inuu barto balse aniga ma joogo wadan loogu hadlo luqadda aan rabo inaan barto tusaale ahaan waxaan joogaa Soomaaliya waxaan doonayaa inaan barto luqadda Englishka maxaan sameeyaa waxaan joogaa wadan Carbeed waxaan doonayaa inaan barto luqadda Englishka saan ku baran karaa hadaba aniga waxaan ku hadlaa oo akhriyaa oo qoraa laba luqadood labadaas luqadood waa English iyo Arabic English waxaan ku bartay anigoo aan weligeyga tagin wadan loogu hadlo luqadda Englishka af Arabigana waxaan ku bartay kadib markaan imid wadan loogu hadlo luqadda Carabiga qababkii iyo talaabooyinkii aan ku bartay luqadda Carabiga waxaan ku sheegay videogii hore sideed ku baran kartaa luqad kasta oo aad doonaysid waxaan ku bartay kadib markii aan dadka dhex galay wax walba oo u baahdo markaan kula hadlay af Carabi kadib markii aan akhriyay buugaagta af Carabiga ku qoran jaamacadda waxaan ku qaadan jirnay buugaag af Carabiga ku qoran macadka waxaan ku qaadan jirnay sidoo kale iskuulka meel walba magaalada waxaa loogu hadlaa af Carabi midaas ayaa ii fududeysay inaan si dhaqso ah ku barto luqadda Carabiga iyadoo intaasna ay dheer tahay akhris badan iyo koorsooyin iyo iskuulo aan qaatay balse sheekada sida aan ku bartay luqadda Englishka way ka duwan tahay midaas hadaba haddii aad joogto Soomaaliya oo doonayso inaad barato luqadda Englishka ama Carabiga haddii aad ku nooshahay Mareykanka ama Yurub oo na doonaysid inaad baratid luqadda Carabiga ama luqad kale oo aan wadankaasi loogu hadlin hadaba videogan adiga ayaan kugu talagalay iyo ogolo inaan kula wadaago talaabooyinkii ugu caawiyay inaan si fudud ku barto luqadda Englishka waliba anigoo aan weligeyga tagin wadan loogu hadlo luqadda Englishka hadaba sidaan ku bartay maxaa ii fududeeyay inaan luqadda Englishka barto waliba aan 5 sano jaamacad ku qaato oo aan ka soo baxo kulliyadda Language and Translation kulliyadda luqadda iyo tarjumaadda qaybta English Literature sidaan ku awooday inaan 4 sano waliba macallin ahaa oo aan barayay ardayda luqadda Englishka sidaan ku awooday midaas talaabooyinkii aan ku bartay ayaan kula wadaagayaa waxaan ku awooday 7 talaabo ayaan ku awooday hadaba maxay yihiin 7dan talaabo talaabada koowaad doonis xoogan qofka laga helo doonis iyo rabitaan xoogan ma jiraan wax joojin kara ma jiraan wax celin kara hadaba rabitaanka iyo doonista waa aas-aaska aad ku baran kartid wax kasta aad doonaysid ma jiro qof laga helo doonis iyo rabitaan qofkaas oo aanan ka dhabeyneynin oo aanan gaareynin hadafkiisa waxaan ku noolaa magaalada Mandera meeshaas oo aan u tagay si aan u barto luqadda Englishka subaxii waxaan aadi jiray iskuul waxaana ka soo noqon jirnay 2 duhurkii guriga ayaan imaan jiray kadibna markaan qadeeyo xoogaa ayaan nasan jiray 5 marka la gaarana waxaan aadi jiray magaalada Beledxaawo waxaan u aadi jiray Beledxaawo waxaan u aadi jiray iskuul kale oo aan asagana ku baranayay luqadda Englishka ayadii aan la noolaa ma ogeyn ilaa haddana ma oga inaan iskuulkaasi aadi jiray galab walba sababta uu sheegi way waxay ahayd ima ogolaan leena daa u sheegi lahaa waayo midaasi
waxay khatar gelinaysaa ammaankeyga. magaalada Balaxaawo iyo Mandheera haddii aad og tahayba waxaa u dhexeeya oo kaliya xuduud yar, meeshaasna waxaa fadhiista oo jooga oo ilaaliya ciidamada Kenyaatiga ah. haddaba haddii aad soo gelayso dad ka baxaysidba way ku qabanayaan haddii aadan sharci haysanin. haddaba midaasi aniga iima fiicna. waxaan uga gudbi jiray waxay oo kaliya da-deeda oo yareed, sadarteeda markay arkaan waxay dhihi jireen orod way iska fasixi jireen. balse haddana sidaas ay tahay khatartu intaas oo kaliya kuma ekayn mar walba Balaxaawo waxaa ka dhici jiray dagaaladaasna waxaa laga yaabaa inuu meesha ku maqan inuu dagaal dhaco, xuduudana la xiro, saan kusoo gelaya haddaba. balse arrimahaas oo dhan aniga kama fikirin, mana fiirin jirin, sababtoo ah waxaan lahaa doonis iyo rabitaan aada u xoog badan. muhiim maahan adiga hadda inaad nafsadaada khatar gelisid, balse waxaa muhiim ah oo kaliya in lagaa helo rabitaan aada u xoogan. talaabada labaad, raadso iskuulka aan dhiganayay subaxii, haddana iskuul kale waxaan u qaatay waxay tahay si aan u barto luqadda Ingiriiska. adiga hadda ma joogtid waddan loogu hadlo luqaddaasi, hadda waxaad u baahan tahay inaad maanta raadsatid iskuulka wuxuu kuu sahlayaa arrimo badan. kow, adiga ma helaysid waddankan hadda aad ku nooshahay qof aad kula hadashid luqaddan, waayo dadka oo dhan kuma hadlaan luqaddan. hadda waxaad u baahan tahay qof aad kula sheekaysatid, qof aad practice la samaysid. soo maaha qaabka ugu fiican ee aad sidaasi ku samayn kartidna waxay tahay inaad iskuul gashid. iskuulka waxaa jooga dad adiga oo kale ah oo ayagana meeshaas u tagay inay bartaan luqadda aad doonaysid. haddaba ardaydaas ayaa practice sameynaysaa, conversation ayaa la sameynaysaa. aniga sababta aan u aaday iskuulka Balaxaawo ku yaal waxay ahayd si aan iskuulkaasi privatekaasi aan u sameeyo practice badan, conversation badan. iskuulada Kenya nidaamkoodu ma ahan in arday la isku istaago sida Soomaaliya oo kale oo conversation la wada qaato. taas waxaad ku heli kartaa oo kaliya inaad dhigatid private qaabkii Soomaaliya loogu dhigo. kaasna wuxuu ahaa privateka ku yaalay magaalada Balaxaawo. midaas ayaana u kalifaysa inaan xaggaas aado, waayo waxaan u baahanahay practice badan inaan sameeyo. waxaan u baahanahay inaan luqaddan ku hadlo in badan, inaan dad kula practice gareeyo, inaan dad kula hadlo. Soomaa qaabka kaliya midaas ku awoodi karana waxay ahayd inaan raadsado iskuul u dhigaya qaabkii Soomaaliya oo kale. midaas ayaan ahayd sababtaan u aaday Balaxaawo. adigana sidoo kale meeshan kama helaysid, ma jiro qof aad la hadlaysid. hadda waxaad u baahan tahay inaad iskuul isku soo qorteed maanta, iskuulkaas oo aad practice badan ku samaysid oo aad ku hadashid oo aad helaysid arday adiga oo kale ah oo ayagana u tageen meesha inay bartaan luqadda adiga aad doonaysid. mida saddexaad, dadaal aada u badan. kadib markaan ka imaado iskuulka oo aan guriga imaado aan qadeeyo, buugaygan soo qaadan jiray iyo dictionary la soo bixi jiray, waxaan bilaabi jiray inaan wax qoro. casharkii maanta aan soo qaatay inaan akhriyo. ha u malaynin luqadda inaad si fudud aad adigoo iska baashaala inaad baranaysid, balse waxay kaaga baahan tahay dadaal badan, naf hurid badan ayay kaaga baahan tahay. haddaba waqtigaaga waa inaad gelisaa, waa inaad in badan akhrisaa, waa inaad in badan ku mashquulisaa nafsadaada oo dhan. midaasna waxayna geynaysaa talaabada afaraad, waxayna tahay waqtigaaga geli. waqtigaaga oo dhan waa inaad gelisaa, waa inaad ka dhigataa nolol maalmeedkaaga, waa inaad ka dhigataa luqaddan midaad u doonaysid inaad si dhab ah u baratid. ma ahan oo kaliya wax adiga aad iska rabtid un may, waxaad u rabtaa inaad si dhab ah u baratid. maadaama aad si dhab ah u rabtidna waa inaad waqtigaaga oo dhan aada gelisaa. waqtigaaga oo dhan waxaad u gelin kartaa inaad akhrisid in badan, inaad dhegaysatid in badan. midaasna waxayna geynaysaa talaabada shanaad, waxayna tahay dhegeysi badan. dhegeysi waa inaad badisaa. kadib markaan guriga imaado waxaan soo gatay raadiyo, wax kalena uma soo gadan. waxaan usoo gatay oo kaliya si aan u dhageysto luqadda Ingiriiska. waxaan saaran jiray idaacad walba oo af English ku hadasha, waxay noqotaba VOA noqoto, wax kasta waxay ahaataba. idaacad walba oo af English ku hadlaysa, mid Kenyaati ha noqoto mid kale ahaato, ayaan iska dhageysan jiray. wax walba English aan maqlo waa iska saaran jiray. muhiimadeedu waxay tahay inaan dhageysto English. haddaba waa inaad badisaa dhageysiga. daawo telefishinka
ku shubo mobilkaaga dhageysi badan ayaa jira oo internetka oo free ah waad kala soo degsan kartid soo dejiso hadaba casharadaasi ku shubo mobilkaaga dhageyso mar walba marka aad socotid markaad jikada ku jirto wax karinaysid mar walba markaad gaariga sugaysid wadada waa inaad mobilkaaga ku shubataa bedelkii waxyaabaha kale aan faa'iido lahayn mobilkaaga kaaga buuxi lahaayeen ka tirtir kuwaasi ku bedelo waxyaabo qiimo leh oo nafsadaadana wax ku soo kordhinaya hadaba dhageyso in badan qorna in badan midaasna waxayna geynaysaa talaabada lixaad waxayna tahay samayso erayo badan kadib markaan guriga imaado oo aan raadiyaha shito aan dhageysto idaacada waxaan qoran jiray erey kasta oo cusub oo aan maqlo waxaan soo qaadanaya dictionary-gayga iyo buug kale oo wax ku qorto buugaas waxa uu talagalay oo kaliya inaan ku samaysto erayo vocabulary badan inaan ku qorto hadaba ilaa hadda buugaas waan hayaa erayaasha aan ku qoran jiray markaan akhriyo ilaa hadda waan aad ayaan ugu farxaa hadaba waxaan soo qaadanayaa buugaasi iyo dictionary agtiyaan dhiganayaa waan dhageysanayaa muhiim ah inaad fahantid wax walba ma fahmaysid waa luqadda hadda ayaad baranaysaa adiga mana doonaysid inaad fahantid wax walba balse muhiimaddu waxay tahay in dhageysigaasi aad ku badinaysid in maskaxdaada ay la qabsato dhageysigaasi waxaadna ku baranaysaa sidoo kale sida loogu dhawaaqo pronunciation-ka saxda ah waxyaabahaas oo ayaad ku baranaysaa hadaba waan dhageysanayaa erey kasta oo igu cusub waan qoranayaa kadib dictionary marka hadhow la gaaro dictionary ayaan la soo baxayaa ereygaasi macnihiisa ayaan ku hor qoranayaa waxa uu yahay waxa laga wado waliba jumlad ayaan gelinayaa haddana waan ku practice gareynayaa aniga ayaan practice ku sameynaya practice-na waxaan u sameynayaa talaabada 7 kula hadal nafsadaada hadda erayaashii aad qoratay waxyaabihii aad soo qaadatay oo dhan waxaad u baahan tahay inaad ku hadashid hadaba see uga hadlaysaa waxaad uga hadlaysaa waxay tahay in adiga nafsadaada la hadashid nafsadaada la hadal waxaad ula hadli kartaa waxay tahay markaad seexatid intaadan seexanin ka hor intaad sariirta jiiftid waxaad dib ugu celinaysaa maskaxdaada waxyaabihii aad maanta oo dhan aad qoraysay erayaashii maanta oo dhan aad baratay jumladihii maanta oo dhan aad sameynaysay dib ugu celi maskaxdaada ku samayso jumlado maskaxdaada ku samayso conversation adiga iskula hadlaysid kasoo qaad sidii adigoo qof kale la hadlaya sidii adigoo arday kale la hadlaya sidii adiga oo dukaan jooga wax ka iibsanaya iska soo qaad samayso ku hadal conversation saas ku samee maskaxdaada isweydii adiga isku jawaab laba qof adiga oo iska soo qaad qaabkaas ayaad ku baran kartaa runtii mala yaaban tahay fikradda waa fikrad cajiib ah waan sameyn jiray aniga ilaa hadda waan sameeyaa iskaba dhaaf luqadda hatta videoda aan duubo maxaadarooyinka maskaxdeeda ayaan ku sawirtaa maskaxdeeda aan kula hadlo waxaan ka soo qaadaa sida anigu hadda maxaarad ku soo jeedanaya maskaxdeeda sida aniga dad hortaagan maskaxdeeda aan kula hadlaa khudbada maskaxdeeda ayaan kusoo jeediyaa marka hore kadib ayaan kaamirada imaadaa hadda waa qaab aad iyo aad u wanaagsan oo aad practice badan ku sameyn kartid hadaba intaan waa 7 tallaabo ee aan anigu ku bartay luqadda Englishka marba haddii aan anigu awooday inaan ku barto luqadda Englishka adigana sidoo kale waxaad awoodaa inaad ku baratid luqad kasta oo aad doonaysid ma haysaa fikrado kale oo dheeraad ah hoos inoogu sheeg meesha commentiga ma ka heshay videogan ku qabo like ma doonaysaa inaad noloshaada gebi ahaanba bedeshid oona bilowdid waxa aynu ugu yeerno nolol cusub hadaba mar walba nala soco ha hilmaamin weligaaga ku noolow nolol farxad leh nolol jacayl leh nolol cusub aad ayaad u mahadsan tahay نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر بالعزم هيا نمضي سويا نسمو ونرقى فوق الثريا